nugu soo biiro qayb ka noqo saaxiibadeena Facebook si la mid ah YouTube-keena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh intiini la socotay wararkeenii 17-tii horeba wuxuu ku sugnaa magaalada Antel ee dalkaasi Turkiga halkaas oo madal caalami kaga qayb galay madaxweynaha ayaa weerar ku qaaday dalkaasi Ethiopia isagoo sidoo kale ka hadlay qorshaha la xiriira difaaca badda iyo weliba saaxiibtinimada Turkiga kala dhaxaysa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antel ee dalkaasi Turkiga ayaa ka hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo xiriirka qotada dheer ee kaga dhaxaya dalkaasi Turkiga sidoo kale Xasan ayaa khudbadiisa kaga hadlay muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinka ugu muhiimsan caalamka ee badda cas waqtiga la jooga madaxweynaha ayaa soo bandhigay aragtida dowladiisa ee daris wanaaga iskaashiga ku saleysan ixtiraamka iyo waliba dheef wadaagida laakiin wuxuu sheegay dalalka dariska qaarkood inay ku soo xadgudbayaan madax bannaanida Soomaaliya tan uu sheegay dowladiisu inay ka qaadi doonto tallaabo cad oo aan leexleexad lahayn sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xasiloonida dalalka dhaca badda cas ay aasaas u tahay nabadda ganacsiga caalamiga sida awgina dowladda ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo waliba xasiloonida gobolka oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in xadgudubka xukuumadda Itoobiya ay ku sameynayso midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada caalamka ee xasiloonida marinada ugu muhiimsan ay ka mid tahay badda casa Xasan Sheekh ayaa beeniyay dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen waa qodobadii Abi Axmed uu sheegay in Soomaaliya wax ku ogeeday ee qaybka heshiiskii Muuse Biixi lala galay inay tahay midan waxba kama jiraan asagoo sheegay in marna la aqbali karin marmarsida xukuumadda Abi oo ay ku doonayso inay ku xalalaashato baddeena Soomaaliya dabcan baddeena awood ayaan ku difaacanaynaa ma aqbali karno wax walba oo marmarsiya ah mana jirto sabab aan Itoobiya ugu aqbali karno ayuu yiri madaxweynaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan ay tahay Itoobiya sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay xoreynta deegaanada dalka ay marayso meel fiican oo gacanta argagixisada laga saaray inkastoo qorshayaal badan dowladiisa ay wado madaxweynaha ayaa ka warbixiyay sida dowladda ay ugu guulaysan karto hirgelinta qorshayaasha ay ka mid yihiin ku biirisa dalada bulshada bariga Afrika oo hadda Soomaaliya ku biirayso inkastoo ku biiridan ay ka horeyso waxyaabo badan oo dowladdu inay qaado u baahan oo ay qayb ka tahay tallaabooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha ah qaadista cunqabateynta hubka dhammaystirka dincafinta ayuu sheegay in ay waxa ugu weyn ee dowladdiisa ay ku guuleystay Antel waxaa kale oo ku sugnaa hoggaamiyaha dalkaasi Turkiga madaxweyne Xasan qodobadii uu ka jeedinayay madasha diblomaasiyadda Antel Forum wuxuu sheegay in dowladdiisu ay la kowsatay caqabado waaweyn caqabadahaas ay qayb ka ahayd damaca guuracan ee Itoobiya laakiin wuxuu sheegay inaan marna aqbali karin damaca guuracan ee Itoobiya dowladdiisuna awood xeelad dhaqaale iyo farsamaba ay iskaga difaaci doonto madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in marnaan gorgorta laga gali doonin biyaha dhulka Soomaaliya wuxuuna sheegay damaca Itoobiya ah midaan shaqeynin asagoo xusay heshiiska iskaashi iyo midka military ay la galeen Turkiga ee badda Soomaaliya ay kaga gol leeyeen in badduuda ahaato mid nabadgelyo ah damac walbo Itoobiya marmarsiyo walbo Itoobiya ah wax walbo Itoobiya sheegto ma shaqeynayaan wuxuu madaxweynuhu duray war dhawaan soo baxay oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya wax ku ogaa heshiiska la galay Somaliland dowladuna ay wax ku ogeeday sidaa dartina dowladda ay u madax banaanayday Somaliland warkan oo Itoobiya ka soo yeeray ayuu madaxweynaha Soomaaliya ganafka ku dhuftay isagoo sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa dhaxmara Abi iyo Muuse Biixi hadduu ku ogaan lahayn aan aqbali lahayn in biyaha Soomaaliya si sahal Itoobiya ay ku qaadato madaxweynaha ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in wax walbo Itoobiya ay kaga hortagi doonaan damcooda isagoo sheegay in dowladdiisu ay ogtahay ciidamada Itoobiya ay hadda gudaha dalka soo galay kuwaasoo sheegay si sharci darro ay ku joogaan dhowaana dowladdiisu ay tallaabo qaadi doonto dhinaca kalena farmaajo ayaa Muqdisho dib ugu soo naqday inkastoo falcelin laga bixiyay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayuu durba farmaajo ka bilaabay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa in ka badan 2 sano uu ka maqnaa dalka ayaa shalay dib ugu soo naqday dadka taageersan aragtida farmaajirismka ama farmaajo aragtiisa taageersan ayaa qaba in loo baahnaa soo naqashiisa farmaajo si dalka u badbaadiyo sida ay qabaan laakiin waxa ugu weyn farmaajo soo naqashadiisa ayaa ah
كو إنو كالا دان تعالى قرشاها الدستور كا او ملمر اي رابطو حكومة دا صمالي إنا ملمريسوم دولة دا صمالي يا وقت بدن كوبحين اي ساي داقالو دستور كا صمالي إلا ملمريان لكن فرماجو شيخ شريف شيخ أحمد ايا حد برمان كا كدح بلابي أولو لحوق لأ او دستور كا لغو كالا دان تعالى يوم سودو كالين فرماجي شيخ شريف ايا تضبات كان وصفر دونا مغالا دا قروي عاسمد بلان حالك عاسو اي اساق اي سعيداني ايو فرماجو واس فرماجو سعيداني شيخ شريف شيخ أحمد اي كاقد واقي دوران مدال وين او لوغو سهور جيرا دولة دا صماليا حالك عاسو كو غرفين دوران عراكتي لوغو عريرين كرا دولة دا صماليا اما عليز دولة دا لوغو ساري كران سيو البابا ديبو سنقشة دا فرماجة وحا الله عركا عليز وين او دولة دا صماليا وچي سمركا لايقان فرماجة ايا اموق دا حميد اسكو صوب بيغا اما شي سمق دشو انو كهر تغوط اقدام عاد دولة دا اللي حريرا من المريطة دستور كان دستور كا صماليا ايا لوغو بلامي برتمها بيشن عفري طبان إلا الليحي طبان كبيشن مارسو إن لطميسرا أفتين اللوقع دكار بارمان كنتو سنفسح الجلين لكن فرماجو شيخ شريف شيخ أحمد يالا شيغيني كشاقيني يان كلاد لنتالده يوليب صدو كلا إن بارمانكو أن عود أقلب يد له وأن كومن مرن دستور كمارك اللعيقان لكن من احتويدة صماليا ايا دقالي وقت بدن كو بحيني ساح من مريتا دستور كان هول قلو قولا يسرا كيل بدنو كوحد على الشباب يا كدع قبل كاسيق القرود وركا لدوبنا يا كسبح يا هول قل قرشيسن او عيدن كحوق دلكا او كاشانا يساحي بدا عالمي يا كسب ميان دولايت كدقمنا عال دار يا قبل كاسيق القرود هول قل كانو ها ميت قرشيسن وحالو قبيك سيدي قوبا يسكور ورسريين حبنا كميدا كوحد على الشباب وكويا لدقان كالغوم قابا عالي يبعالي او قبل كاسيدعا warsaxafeed ka soo baxay dawladda Soomaaliya waxa looga hadlay howlgalka waxana lagu sheegay in uu dhacay sidii loo qorsheeyay howlgalka lagu dilo xubnaha shabaab dawladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha lagu laayo weerarkan ay isugu jiraan saraakiil iyo maleeshiyad ka mid ah kooxda sidoo kale waxa qoraalka lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen goobaha howlgalka laga sameeyay isla markaana la burburiyay xarumaha ugu muhiimsanaan dhinaca kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkan ay ciidanka dawladda Soomaaliya ay sameeyeen xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kacsan weli waxa dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud gobolada dhexe ee dalka weli waxa ka soconaya howlgallo culus oo milishada Al-Shabaab ka dhana ugu dambeyna askari ayaa xali aabiisa ku dilay magaalada Ceeri Gaabo warar kale dubar ayaa ka soo baxay gobolka Sanaag ee Waqooyiga Soomaaliya waxay sheegay in xali askari ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo aabiisa ku dilay gudaha magaalada Ceeri Gaabo dilkan ayaa yimid kadib markii umurun uu soo kala dhax galay askariga ayaa aabiisa kadibna si toos ah u toogtay ilaa wareedii lagu kala soo yeeyay inuu sheegay in aabaha ay rasaas kaga dhacday qaybta sare ee jirka isla markaana goobta uu ku geeriyooday qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in askariga falkaani geysay oo goobta iskaga baxsaday balse wali waxa deegaanka ku sugan ciidamo badan oo Soomaaliland ay ku amaankaan mas'uuliyiinta gobolka ka leh dhacdadan argagaxle ayaa sheegay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo falkaani ku saabsan sidoo kale waxay tilmaameen in eedaysanaha uu haatan ku jiro gacanta ciidanka Soomaaliland oo la soo qabtay askariga dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka waxa kaloo si aad loo hadlay baraha bulshada muddooyinkii la soo dhaafay gudaha Soomaaliya waxa ka dhacay dhacdooyin argagax leh oo ku cusub magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya haba ugu badnaatay Muqdisho in xaaskiisu gubay haweeney ninkeeda dishay haweeney ninkeeda marjisay iyo waxyaabo badan oo arrimaha qoysaska la xiriira qaybtan qodobadan ayaan ku soo koobayna saaxiibyaal intaanan qodobadan ku soo koobin aan kula wadaago booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in xabsiga ay dhigeen taliye iyo waliba sidoo kale askari la dilay booliska Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyay dad loo soo qabtay dilka ganacsade Abuukar Axmed Kabax oo moojado xoog leh ka dhax abuuray saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ee dawladda afayeenka booliska Colonel Qasim Ahmed Roble oo rais siinayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in 7 qof loo soo qabtay dilka ganacsade Abuukar oo markii hore afduubahan loo qaatay kadibna la dilay waxaana dadka la xiray ku jira taliyaha booliska degmada Hilwaad geerida wiilkaas waxa ay mid xanuun badan baaritaan dheer ee booliska sameeyeen 7 qof oo loo soo qabtay oo taliyaha booliska Hilwaad uu ku jiro Cabdifitaax ayaa sidoo kale Cabdifitaax iyo 2 kale ayaa la sheegay waxa uu xaqiijiyay dadkaas oo taliyaha booliska hodan Cabdifitaax Qoslaaye iyo 4 ka mid ah askartiisa ee hadda gacanta cadaaladda ay ku jiraan afayeenka ayaa sheegay in ragaasi la horgeyn doono maxkamadda ciidanka markay baaritaanada ay soo dhamaadaan afayeenka ayaa sidoo kale ka warbixiyay falalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda
أصغر شجين بوليس كي جانتو كوسو ديجان لما أم بفرال كل دي وكوه أمي حمدا يكوب الدلال كقويسسكا إما المية دم بكد عيب مقالة عاصمة دا مقدشة دلال كقويسسكا يا أه وح أقوين عاصمة دا كد عيب تدو بعدين يوجد دم بيا إنك صد دولة الصومالية شكتي إن الحرب بيني صو سو أفجرد الدلال كقويسسكا أو وح أقوين إدتك دباتي كابتن خد بدل ينكوسو كوب النويح عرقت هذا كابتن سكومنتي غيان نقوله وداي كابتن صاحب يال نبتقليه.